بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانت خير تواني السلام أيام ملكوش دافع عالم كسو انت هين دل تشوكي دبت دلتشوك ورد فرحاد له إن ما تواعلو مدي ما شاء الله تبارك الله ايك فردك كاك عين ويكاهد ليان مانتا كعدوك لبكا ينوغا يان إن ما تاير كن الحمد لله رب العالمين إن بدن بنسوك لكن ما شاء الله تبارك الله مرهد اي صبحين اي هضلين اي والحمد لله رب العالمين قولوا قبل ما ليه رسول كهيا عدوقين هاتشبو يان لوك راح ينقرن مذا يدلك يو يو يهرو مركين ينبدين عد الله عدي كسودوشة وانك عم براس كي قبرنا وان عم وين اتشوا وين اتشوا شيخ يا شريف بوين اتشوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كهيا ida awgeed in dadka lagu harowsado ama lagu kiciyo jihaad u kaca anna maraykan baa ka soo bu'aya waxaa markaa halkaa aynu ka qaadanaynaa in maslaxadda iyo dantu haddii ay keenayso muslimiintu gaalay inay heshiis la galaan oo heshiiskaa la-aantii dhibaata iyo mafsida ay imanayso dee in la geli karo iyadoo sharciga loo eegayo iyadoo sharciga loo eegayo waana masale ay tahay qofku inuu ogaado aqoonteydana yeesho waayo muslimiintu marka laga hadlayo gaalada ku xeeran ama ka agdhow amaba dee waxa weeye loo ego gaalada dee gaaladu qaar muxaaribiina baa jira oo dagaal lagula jiro qaar baa mucaahadiina qaar baa musta'maniina qaar baa dhimiyiina gaaladu noocyo kala duwan ba u kala baxa wixii maslaxo iyo dan ah ee aan diinta taabaraynin ee aan muslimiinta waxyeello ku ahayn ee tacaamul iyo heshiis waa la geli karaa iyadoo mar walba diinta loo eegayo maaha sida qofkunagu gelaya sida uu jecel yahe laakiin diintaa loo bandhigaya waxaa markaa xusid mudan maalmahan hadallo badan baynu maqalnaayo oo culimo badani ka hadlaan kuna saabsan heshiisyada qaarkood oo dee maalmahaan hadanhayntoodu badantay culimmada ka hadashayna intooda badani mas'alada ugamay hadlin diin ahaan iyo fiqhi ahaan maxay shareecadu ka qabtaa maxaa axkaam oo ka dhalanaya maxaaraanbaa ma mubaaxbaa kamay hadlin qodoba meel bay ka soo bu-aysay يجو عن هذا الكود أميل ديني يعني دون يانا ضد كائن فيتنا رح دقيقة هذا نمان ييجوا بدل من مرايكر من نيروبي با هذا مشكور كأي مال ما هن قفكو خلت يروس حكرة نستحي ولا يسكون لي لكن طريق قفكو الله نستحيه iyo qaabka aada qofka khaldan u saxayso iyo hadalkaaga waxa ka dhalanaya inaad eegto intuba digo egis ba u baahanta waayo dee markaynu ka hadlayno diin iyo naseexo waa la ysku leeyi laakiin si caadifadi ku jirto oo aan diin shaqo ku lahayn oo aad moodeysay dadka uun mawjadii dadka ee kacsanaydi xaggii loo badnaa un inay raaceen baa wadaaddadaasi maslada u dhigeen masala diiniya markaad kahadlaysana lakacabsi baa lagu dara waxaynu arkaynay qaarkood iyagoo ku baaqaya ummad deggan oo amni haysata kicinteeda iyagoo waxa weeye xiiksanba oo ooyaya oo ilmaynaya

haddii dawladii ama heshiis ma jiro ka soo qaad anugu ka hadli maayo sharcan dee waxa weye shareecadu culimaataa u joogta laakiin marka la doonayo in wax la saxo qaabkaa wax looma saxo qaar waxayaaylaaen ciidamaha geysa dowladdu halka oo dowladda soomaaliya waxaasi diin maaha dee markay geyso ee ka joogaano ka hor yimaado maxaad filanaysaa

iyo shacabka marka loo eego xilliyadan aynu nool leh waxaa dadka caamadaa iskaga badan mucaaradadda waxaa la yidhaahdo sideedaba dee ninka wadaadkiidhu sidaa noqdo ma aha ila isaga caadifadima maamulaysaee diintiibuu garanayaae oo uu aqoon u leeyahy marka had iyo jeer meelahaa laga hadlaya ina haddagaalaad jeegto joogtay ogow وننك مريك إنك سبوا أيه وليبا كوبا قيين شيء هذا قاضه قاربا وح كبر وراء يهمن لود وأنت حفلة قبس زين لا تدك هك عالم هاد شيء هذا هل كوا هاد كي نجس صفر وفي الولايات المتحدة الأمريكية أيون اللي شيء هاد جلا أنا قال كنا نشوفه إن هذا وتكتيبه علامة السؤال وين صارن تين ولا شاطكون ولا شيء مش hadday gaala nacayb kaa tahay dee ka kaalay oo ka kaalay dhul islaam maad weyne aad ku dhoolaatee mamaki iyo madiinaha maraykanka macnuhu waxa weeye qofku inuu intuu indhaha isqabto isagoo indhaha isku hayo dabeeta wax sheego waaqicaa beeninaya sidaa awgeed in dadka lagu harowsado ama lagu kiciyo jihaad u kaca anna maraykan baa ka soo bu'aya laakiin dad muslimiin oo deggan baan kicinaya waxaa si diin kuma salaysna waxaana fiican qofku ama in af culimmo uu ku hadlo ama af caamo cad uu ku hadlo labadaa midkood in loogu soo hagaagaa muhiima labadaa waxaa ka dhaxeeyaana waa madmadow iyo mugdi weeye sidaa awgeed dee ninka halkaa ka soo hadlaya dan ummaddan uma haya ogow ee ummadda kicinaya meelo kaleu xataa leehi jabhadaan ka samaynayna waa xikmadarraday shiegaysa dad muslimiin oo degan baan kicinaya amnigoodana ku ciyaaraya xagge in laga dheeraa hadday gaalo nacayb tahayna maraykanna way kula joogaan nairobina way kula joogaan muqdishona way kula joogaan soo maa dabcan dhulkii soomaalida qaarkood iyo meelaha qaarkood baa gaala ay wilaayadeed iyo maamulkeeda haysataa jaamacadugu haldiwey magaalooyinka qaarkood baa xataa madaxda ka talisaa anay xeryaha qaarkood geli karin oo haddii xataa madaxweynusaa gal aan loo ogolaynl ageed ku socota joog alalkaagiimaah hadde waa halkii uu madaxweynaha ka ay garo waaa laga yaabaa inu ku ha taasi kuwaas hesiis bay ku joogaan kuwaasi he heshiis bay ku joogaane waa lagama hadlaan oo qolada kalene waxay ku odhan doonaan dee annaguba heshiis baanu ku keenaye ma ba-da aduun baa wax jaraysabyaa dadka maaha in maankooda lagu ciyaaro iyo miyirkooda had iyo jeerna dee culimaynu leenna masaa-isha aynooga hadla waddanku culimuu leeyahay nin meel kale ka soo bu-ayaa dadka amnigooda inuu khalkhaliyana maaha ama dano kale iyo waxyaabo kale ay uga hooseeya markay halkan inoogu yimaadaanna وعلى أمني بعض هاي السطان ما شاء الله وابر واقي سنتي كناتي ك... مركو ما ما لك لك صه هذا عيني حالي إذا لبوا تشيلين أنت لبوا واحد إذا وحنا الكون مسألة هو برا رشيلية ومسألة علماء هذا هو جهل الإنسان علماء هذي دينيا لوجه هذي فقيهان دي الحكم كذا شرعي قال شك عندكم ما هي سته وعذو كائن سنتي شك متي في صوفريس ama xaflad qabso ama remaraykan ka soo hadal ama nairobi ka soo hadal xukunkeeda sharcigaa ka hadal laakiin ummadii umaa rabaa inaan kiciyo weliba ummad dhisan oo dawlad leh baa la rabaa in iyagii dawladdii la isku horgeeyo oo la yidhaahdo gobol hebella ha laga kaco ka kalena ha laga kaco ka kalena ha laga kaco halka aad kicinayso dawlad baa ka jirta ama ha u fiicnaato ama ha u xumaato dadka aad sidan uga hadlaysaan dawlad bay leeyihiin la amray oo ataa harcigu farayo wiii wanaaga inay ku aeecaan wiiixuniyo wiii kaldanna sidaloo saayoaeadeet sida loo saayo sharecadaa ka hadasha marka haddii masalada qofku uu si uga hadlayo cilmiah duu doona haba ku khaldameh de waa qof waxa weeye masaladii si cilmiyana doonay inga hadlo laakiin markuu uga hadlay qaab kacdoon iyo kiina iyo caadifad iyo qiro waxay taasi sheegaysaa ama mas'aladan aanu xukunkeedii haynin oo inuu si cilmiyo uga hadla aanu awoodu lahayn ama uu kari karaayo kicintuu ujeeddo kale ka leeyay labadaa midun bay kukhulaasoobaysa idan inagu heshiiskaasi masaxbaa maxaa ku duugan alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi war shayga markaad hubtaa laga hadlaadee ama aada caddayntiisii hayso shaygaa marka aada xukunkaaad siinaysaa inaad sawir ka haysataa ka horeysa iminka dhammaantood sida innaguba aynu ka nahay bay iyaguna kayihiin wadaadadan hadlaya haddana axkaam buu ku salaynayaa wuxuu rabaa ummad inuu ku kiciyo inuu jihaad sheego asmaada iyo magacyada jihaadka iyadoo shuruudaheedii aanay oofsanin dadka loogu yeedhayo ama waxaan jihaad ahaynba jihaad looga dhigayaa waa wiii ummadaha lagu laaya gab lagaga dhiga wey ummad omaalieemimiti in mar labaad lasoo celiyana sa maaha waanana waxaa ugu filan taa hore dadka waxaa ku hadlaya dad badan oo marka hore barnaamijyada noocaasa galay baa markii dambe khalad inay ku jireen ogaaday oo ka taobadkeenay ama ilaaha subaa ataala uga soo noday marka umad mulimin in lakimatin ladedhigaasamaaa amnigoo khalkhalay imise fitnaa ka dhalanaysa imisa dhibaataa ka imanaysa marka aniguna casiirkaan cabaya oo meelahaasaan iska joogaya gaaladu ay haysato tambasaboorkda aato ummad dhulkeedii ku nooloo halkoodaa waxay ku qabaanba iskaga nooloo amni ku haystana waan kicinaya waxay taasi sheegaysaa ama tilmaamaysaa inuu qofkaasi ujeedo guracan ambaarsany inaanay daljacayl ka ahayn hadday daljacayl ka ti muu gaalo ka dha doona

مسائشا ووين إلا إيه قاعد ليه أو مضى لوك عنا يو شريعة دينه ده دي مال قواعد بين لا مصالحي مفاسد بالأجا هذا الكعج محاكاة كذا قف علماء ما تقول لي نيه ده لم يدمت قف كسوق كشوجا سياسي كبارلمان كل كشرة أما بناك كشوجا لم يدمت يادو هذا الكعج يوم ميزان نادو أو ميزان كشرع يقولي بعضه أكتو أيام مهمة إذن

hadalkiisa looma eego ma si adag bu hadlay ma si iisanbuay waaa la eegaa ama ay tahay in uu eegaba war waanadku adlsaadtmakmaabatkdaameg nin laga dhito kii soo staagaba uu ka dhigto dadka kitooda xataa ma laha aladaiso degaankaa la eedaynaya iyo dadka joogiy dawladoodu ilaahaya ka cabsadaao

حاجات كسوه يشروتي دولة دي بنكون نحن ولاين كروي ما هي هاي دولة وشاع مسلمة هي دولة مسلمة ده ده كوه كلام مسلمين تام يا تكت تام يا خص بينا تماض ده كوه خص مركا هذا هو هجرة دي بعكسية اللي هجرة واحد يهدي معي الانتقال من بلد الشركي. هذا هو مقلوب وعكسية كل صعدوا مذا وحكي شيء أمني جدا آخر خلاص صدوا وانتهى